xildhibaan ka degmada Kamakuje ee magaalada Nairobi Yusuf Hassan Abdi ayaa maanta waxa uu dhir uu ku beeray iskoolka Airport Primary School iyadoo maanta ay ku beegnayd maalinta caalamiga ah ee dhirta adduunka. Faahfaahinta warkaasi waxa magaalada Nairobi nooga soo dirtay wariyahayaga Intisaar Salax Xuseen. iyadoo maanta ay ku beegnayd maalinta deegaanka adduunka ayaa xildhibaanka degmada Kamakuje xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi waxa uu dhir ku beeray dugsiga hoose ee Islii Airport ee ku yaalla xaafadda Islii. xildhibaanka oo dhowaanahan booday qorshe lagu dhisayay dibna loogu dayactirayay iskuulada dhowr ah oo ku yaalla degmada ayaa waxa uu suuragashay hirgelinta 8 madaraso oo uu ka dhisay xaafadaha degmada Kamakuje. Waxaan maanta u nimid dugsigan hoose ee la yiraahdo Islii Airport Primary School. وكويا لحافظ إسلي سيديد مدرسة أو أن أودسني يدور ملود سوق سبور إسني يدو تحي مالين كي environment أدوك ورحال كان جيدا كوبرني أنغو أودادان حافظا ليراد إير بيز إسلي كاترسان مشروع أنا وحويا مشروع اللي بانك حفيز كي سوهو غاميو وحافظها كم كوجي كاترسان تهيو لنا كفوليني qayb kamida waxa kale toon halkan u nimid xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa waxa uu sheegay halka uu ku yaalo iskuulka in laga hirgelinayo technical college kii u horeeyay ee laga dhisay xaafada Islii kaas oo lagu baran doono farsamada gacanta isla markaana ay ka faa'iideysan doonaan bulshada ku dhaqan xaafada Islii. waxa dhawaan laga dhisayaa isla dhulkan iskuulka uu ku yaalo technical college kii ugu horeeyay ee xaafada Islii technical college kaas oo ay ka dhigan doonaan ardada diploma iyo digriga technical xagga farsamada gacanta oo ah markii ugu horeysay xaafada Kamakuje laga sameeyo technical college kaasna sanadada soo socota waxaan jecelnahay inuu noqdo jaamacad ay dhalinyarada halkan wax ka dhigtaan. Intisaar Saalax Xuseen, TV-ga Somali Channel, Nairobi.